kulanti waxaan u wareysan daawadayaal meel kasta oo adduunida dacalada idinka joogtaan kusoo dhawaada doodii tv-ga qaranka somaliland oo idinka imanaystay studio-weyga magaalada hargeysa waxaanu dooda ku soo qaadanaynaa toddobaadkan waxaad in badan maqlayseen warbaahinta somaliland ee gudaha iyo dabadaba oo ka faallanaysa dib u dhiska lagu sameeyey airbortka magaalada hargeysa ee cigaal international airport iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayeen waxaa laga yaabaa dad badan oo ka mid a shacabka reer somaliland in ay ku wareeraan ama aanay xog dhab ah ka helin si aan arrimaha iyo arrimo kale diirka u qaadno ayaan doodanka u qabannay waxaanaanu idiin soo gudbin doonaa musawirka dhabta ah iyo arrimaha ku geedaaman doodaasi waxay kala qaadan doodan haddii aan ka bilaabo dhinacayga midixda cali salaan xaaji ismaaciil oo loo yaqaano cali shoombe oo ah suxufi reer somaliland ah islamarkaasna muddooyinkii ugu dambeeyey aan idhaahda be ee 12 sano ugu dambeeyeyna ku sugnaa waddanka kahorna deganaa dalka maraykanka sidoo kale waxaa doodan igala qayb qaadanayaa jahadiisu cabdigaboobe oo isaganaad wada garanaysaan oo ah suxufi weyn oo reer somaliland ah islamarkaasna ka mid ah saxafiyiinta inta badan kusoo dhex jiray bahda saxaafadda iyo warbaahinta somaliland waxaa isaguna doodan qayb ka ah fahad faysal cismaan injineer fahad faysal cismaan oo ah nin injineer oo dhallinyaro ah islamarkaasna madax ka ah mid ka mid a shirkadaha dhismaha ee qandaraasyada ka qaata magaalada hargeysa kana baxay jaamacadda nugaal haddana jaamacadda maadada sare ee masterka ka wada jaamacadda golis ee magaalada hargeysa waxaa sidoo kale daawadeel iga xasuusin ah oo doodan qayb ka ahaa inaan ku casuunay qaybaha xisbiyada mucaaradka ah ee waddanka somaliland oo aan casuunay xogayaha warfaafinta ee xisbiga wadani hase yeeshee daqiiqadihii ugu dambeeyey ee aan doodan daahfuraynay uu kasoo cudur dartay kana maqaday doodii sidaasna uu kaga baxsaday balse booskiisi uu banaanaa islamarkaasna aan dooda kusoo casuunay waayaha way kala qayb qaadan doonaan waxaanse jecelaynta inaan furanin barnaamijkeena dooda ee aanu kaga hadlayno heerarkii uu soo maray dibudhiska airbortka magaalada hargeysa sidii uu ku yimi mashruuca kuwait fun sidaad wada ogtihiinba dibudhiska loogu sameeyey airbortka muxuu ku saabsanaa kuwait fun qorshaha heshiisku muxuuse ahaa maxaase iminka laga qabtay waxyaabahaasoo dhan ayaynu duluucda doodeenan ku qaadaa dhigi doonaa waxaan si jecelahay inay marka hore wada daawano warbixin yaro kooban oo telefishinka qaranka somaliland uu kasoo diyaariyey garoonka dibudhiskiisa garoonka diyaaradaha ee hargeysa waxaa la sameeyey 1910-kii xilligaas waxay somaliland maxamiyadu ahayd dalka ingiriiska waxaa garoonka nasiibkiisu soo baxay xilli ay dowladda uu hogaaminayo xisbiga kulmiye ay talada dalka gacanta ku hayso dowladdani waxay suurto gelisay iyadoo kaashanaysa dalka kuweit oo ka caawisay mashruuc lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee cigaal international airport ee hargeysa waxaana muddo sanada qaadatay dibudhiska runweyga cusub ee garoonka gegada dayuuradaha hargeysa waxaa dherarkeedu uu dhan yahay 2460 mitir oo u dhiganta 2 kilomitir iyo badh dherar ahaan waxaana ballaceedu fidsan yahay 45 mitir garoonka ka hor intii aan la saarin 2 lakab ama leeyar oo cusub waxa uu ahaa mid burbursan oo runweygu khatar badan ku ahaa duulimaadyada kaasoo maalinba qaybi ay ruqi jirtay xaaladda sidaas ahayd waxaa bedelay garoon heer caalamiya oo ay soo fadhiisan karaan diyaaradaha ku wada miisaanka culus dhowaanta garoonka waxaa soo fadhiisatay diyaarado ay kala leeyihiin shirkado kala duwan oo noocoodu yahay 737 oo ah diyaaradaha boeingka ah ee miisaankoodu culus yahay waxaa ka mid a diyaarada ay lahayd shirkadda ethiopian airlines shirkadda tuba airways iyo shirkadda dalo dhammaantood diyaaradahaasi hore noocoodu uma soo fadhiisan garoonka hargeysa taasina waxay ka dhalatay waxqabadka laga fuliyey garoonka diyaaradaha ee hargeysa kaasoo ah mid tayadiisu ay sarreyso kana qiimo badan tahay waddamo la aqoonsan yahay garoomadooda bailootka diyaaradda ethiopian airlines ee 737 oo waday diyaaraddii u horreysay ee noocaasa ee soo fadhiisata garoonka waxa uu qiray arrin farxad gelisa isaga mahadmaq kadib 4 sano ka hor waxa aan ku soo degi jiray aniga oo wada diyaarad fokor ah fokor 50 runwayga garoonka oo xilligaasi aan fiicnayn
إمكا وحان كسو دقي ديارد عصب عنقو سفي عن وسو دقي رويقا عصب إيو تشوي في عن sidoo kale waxa iyaguna sidaasi la mid ah qiray qiimaha shaqada laga qabtay groundka shirkada Daalo iyo Jubbay Airways taa waxa saacadu ah 2:00 oo 5:00 la kasoo degay garoonka madaarka madaarka dayuuradaha ee Egal International Airport flight kiigu go'ray Daalo Airlines oo duulimaadkaas oo kiimi bisho kuna socday jidda maanta wixii ka baa laga bilaabanay waxaan macaamiisheeda sharaf sala u sheegaynaa inaanu dalal flight-ada idii ay dhamaan ay halkan ka wada bixi doonaan aanu yeelan doono flight-ada Dubai oo maanta khamiista Dubai toos uga imanaya iyo flight-ada idii kale oo dhana dhamaato halkan ka wada bilaabmi doona aad iyo aad u fiican hadaan ka soo tagay بسم الله الرحمن الرحيم انا ما قعدت بهود الناس درين في قاعد في عين والله كل نور قد يسو ما شاء الله دي في عين ولا الحمد لله انت عين ما شاء الله نمرك وقتك صدقت انا ما شاء الله دي قنعي marka laga hadlayo takhasus aan aqoon lahayn waxa markhaati ka noqda ciidda miinada soo baratay hase yeeshee qof kasta oo bulshada uma sharxi karo waxaanu isagu ba aqoon lahayn waxaana gaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka axmed dalal faarax oo ka waramaya ciidda wax ka sheegi karta garoon diyaaradeed anigu ah gaasimaha guud oo aqoontay ay tahay maamul iyo maareyn ayaan ka hadli karin iska daamin siyaasi iyo banaan jooga oo dad haya leh iyo aqoontooda la isticmaalayo waxay garabkayga ii fadhiya labada nidaamyada khibradaas leh airborkan waxa lagu sameeyay diyaarad Airbus 310 and 20 leh dadka tayadiisana waxa loo isticmaalaa formulaan baa loo isticmaalaa oo miisaanka hawada cimilada wax ku xidhan anaan ka hadli karin macdan la waa qof suuqa jooga ama nin siyaasi iyo siyaasadeenaya kelmadaha suuqa lagaga hadlayo TV Gohan Cable waxa uu sii daayay warbixin uu ku tilmaamay mid ka jirta garoonka diyaaradaha ee Hargeysa taasoo aan la uskan kaabayaal aqooneed oo laga xigan karo aqoonta heerkaas ah wakan wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka waramaya hawlqabadka laga fuliyay garoonka iyo erayada lagu haaraamayo ee aan qabanin waa inaan qofku noqonin xaqiiq dafira waxa wanaagsan la sameeyay waa xaqira waa inuu qiraa oo uu ilaahdaa xukuumadu way ku guureysatay shirkadda Ethiopian Airlines waa private shirkad dawladda Soomaaliya leedahay ma waxa la mid tahay shirkadaha dayuuradaha ee yimaada ee markay iyagu muraad u leeyahay yimaada marka aan iyagu muraad u lahayn aan imaninay qasab ma aheyn tabadir aan imanin waa shirkad ganacsi xiriir bay nala yeelataa horumar la gaaro iyo horumar la'aan la gaaro ma waa shirkad ganacsi oo meesha dakhli ka soo galo iyadaa imanaysa marka ay dakhligeeda iyo dareheeda ku arkayso iyadaan imanaynin laakiin arrin siyaasadeed ma aha waa arrin ganacsi wey waa arrin ganacsi ma aha in laga dhigo dadatana dalkii iyo Soomaaliland bay inay kharribmeen garoonkii dayactirkii lagu sameeyay inuu been ahaa ma aha inada run buu ahaa waa tii dayuuradu fadhiisatay run weeye oo shalay may soo fadhiisan run weeye oo berri weeye iman doonta marka adeer mushkilad maaha waa arrin ganacsi wey dayuuradaasi markay fursadaas timaado iyada iman doonta garoonka Egal International Airport ee Hargeysa waxay imika leedahay xariiqyada caalamiga ah ee ay bidaasato diyaaraddu garoonka oo heerka badda ka sarreeya dharar ahaan 4,400 feet waxaa lakabyada runweyga uu mid waliba ku suntan yahay qiimeyn cilmiyaysan lakabka hoose waxa uu adkeynayaa in aanay dhaawacmin gagadu ama aanay hoos u diismin culays kasta oo ku dhaca halka lakabka sare uu yahay mid xasaasiyad kale leh waxaa laga ilaaliyay inay biyuhu galaan quruuru xajayga iyo daamirka isku laran waa kanaga ismaha mashaariicda ee wasaaradda duulista hawada ولكن يجب ان يكون هناك اشياء
telefishanka Home Cable waxa uu isbarbardhig ku sameeyay labada garoon ee Hargeysa iyo Jigjiga ee kulka shanada Ethiopia asaye sheetifigu kama warhayn xaaladaha garoomada uu ka hadlayo waa kan Axmed Muwiwa agaasimaha guud ee wasaaradda duulista arintaas ka hadlaya waxa aan halkan idin ku xaqiijinay in aqoonti nation sameysay oo kaashanaysa waliba hay'adda international ka ECAO erbodada caalam koodan standards ka u sameysa in ay yimaadeen oo dhamaantood ku qamacsanaayeen in ay hawshaasi idhay ino international standard hadaba waxaan mar labaad dadweynaha u sheegayaa in ay dadweynuhu ku kalsoonaadaan hawsha iyo juhdiga ay dawladdu gelisay si ay u madadaliso mashruuc ama fardiid ku ahaa muddo laba sanoood ka hor intaan qorshahan la bilaabin oo dawladdu ku weyn ay shakiga ka qabatay markii hore in fuliyeen aanu fulin maantana xaqiiqsan indhaheeda ku xaqiiqsay in terminal berberana isagoo xero ciidana maanta terminalka laga dhisay uu ka dhis iyaa tan member kaga dhigay inuu dhaqdo xero in airport international Hargeysa diyaaradihii 737-800 oo new generation tii ugu dambeysay ay ku soo dhigayso waxaan san dib yar ugu noqonayaa xaaladdu hawkeen midka waxa laga soo daayo la barbar dhigay airborka Hargeysa kharashka ku baxay madaarka Jigjiga Jigjiga waa dal ay jarno dad walaalnahay airborka Wiil Wal International Airport wax weyn oo dhaqaaluhu ku soo kordhiyay oo socod ku soo kordhiyay laakiin labada airport isku category ma haddaad garabaysaan ma category wuxuu yahay maanta Ethiopian Airlines marka ay dadka daad gureeyay ee Q400 bay kaga qaaday ee Djibouti ee Jigjiga nani waxa ay soo tiri sabab ka dhigi karto jigjiga waxa saaka si caadi ah u socotay shaqada garoonka waxana subaxnimadii yimid dhowr duulimaad oo ay ku jiraan shirkadaha waaweyn ee wadaniga ah waxa muddadii uu tiifiga qaranku ku sugnaa garoonka aan la kulanay khabiiro kamida injineeradii ka shaqeynaya dhismaha runwayga Dr. Rami Shahadi waxa uu ka tirsan yahay khubarada shirkadda caalamiga ah ee Narco Kuwait isagoo ka hadlay aragtidiisa garoonkana waxa uu yiri Dr. Rami very standard work, international standard work, first after we design after the high standards of the international waxaan qaadi jiray had iyo jeer sambalo si aan shaybaadho uu soo analyze kareyo taasi oo looga jeeday in airport ku noqdo mid qiyaaskiisu uu sareeyo oo la mid ah airportada caalamiga ah garoonka shaqada laga qabtay ma istaahilo in loo nusbeeyo nacayb qofeed ama loo rano siyaasadeed waa shaqo dowladda madaxweyne Shiinaha ku guuleysatay waa shaqo ay shacbigu leeyihiin waa shaqo dalka loo qabtay injineerka ajnabiga ah ee u qaabilsan garoonka ilaalinta tayada intii dhismuhu u socday waxa uu la yaabay su'aalihii dhalaysanaa garoonka ee aan uu bandhignay some materials missing what do you mean material when you say some material for example to make asphalt you need aggregate you need bitumen we have aggregate we have bitumen what is the missing part here nothing is missing thank you very much garoonka Kigali International Airport waxa uu jiri doonaa waqti dheer amintaasina waxay mar ka noqon doontaa galdalooyinka maanta loo raadinayo hawl la fajabisa oo karti lagaga soo gudbay waxaana gunaanadka shaqadan ay ku soo afjarmaysaa shabaqa difaaca ee garoonka loo sameynayo oo imika lagu guda jiro kaabadihii uu isku taagi lahaa
commercial bank of Kuwait oo macaamil lale talaan Kuwait fund and Kuwait fund for economic development markii aan anu wadanka joogay waxa ahayd hay'ad wadamada soo koraya siisa macaawinooyin dhinaca horumarinta oo ay dabeeto ay markay macaawinooyin ka bixiyaan ay kula xisaabtamaan عندها الصينيين أما الدولة ده النقطة أما هي الدولة ذي ده ما تحبلناها النقطة أما حتى برايفت هالنقطة الويك كويت ويك جورس الدولة ده خليج كا الرماها المعاونون كا هبايسان لبحيه وحن كوجنا مثلاً وضم ذاك اللي عربت خليج كا غنيكا إن أي بحيان معاونين لكن وحوي وحا وضعنا معاونونكا وحال السينجري يدو كاشا دولة ده إما كاوي صوي البحيانو أي سميستان ده قلب دول ده هاي أدو مال قليلاد أو هرومارينات سيدا كويت فاند كويت فاند كل كا كويت ويكاقوه الرئيسة وضعنا ده كلا وحانا يبحين شرطي مركي قدن بيسا إلا أي مكان ده يبحسا قاب هوايسا أو أي كفو شغناتو مثلا اللون صدو lacagtay bixinayso oo ay ku yeelato meesha mashruuca lagu fulinayo dadu jooga ayna insto ayna ku bixiso mashruucda installments oo marka ay wax la fuliyaba ay ku siinayaan lacagta maya kolka sidii wadamada kale carabta ay ku ogeen in lacagta iska bixiyo dabatanka de lacagtii meesha la doono la tagi doono anuu intaas aan kooga aan way Yusuf aan waan kugu soo noqon doonaa runtii aan Cali waan imanayaa wax saacad inaan siiyo engineer Fahad aan sida ogaalkay waxaad ka mid ahay dadkii ka qayb galay birka markii mashruucan Kuwait Fund gudiga qandaraasyada la siiyay aan waxaad jecelahay balin iyo furkii qandaraaska markii la qaadanayay iyo qaabkii ay wadanka Kuwait ee mashruucyada bixinayay u la socotay inaad xog warreeyo badan saas run ahaantii birki garoonka agaad international airport ee waxa lagu soo xasi joonarada newspaper iska kasbaxa jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaantood waxaan soo xaysiiyay gudida qandaraasyada qaranka dhamaan shirkadihii arkay ee markaa daneeyayna way ka qayb galeen birka oo waxay islaadaan idinku doonta oo tartama waa loo tartamay birki birka waxa ka gudida qandaraasyada ku heelinay oo ay Kuwait soo dirsatay oo dadka kala saaray kamid aha nin Hindiya iyo nin Suuriyaan nin Hindiya iyo nin Suuriyaan oo eegayay kambanigan moqalma inuu helo mashruucan midalan markii birkii la furay oo la kala saaray kambaniyadii oo mid walba la soo saaray uu kinesiskiisa meelaha uu ku liito mid walba la soo saaray meelaha uu ku wanaagsan yahay mid walba loo tixgeliyay qiimaha uu soo qortay mid walba loo eegay capacity-ga uu leeyahay mid walba loo eegay qalabka uu keensanayo mid walba loo eegay cidda uu xiriir la leeyahay ayaa kambani la siiyay mashruucan kambanigan mashruuca dhisaya baa la siiyay oo lagu siiyay 4 milyan iyo bad lacag ah isla markaa marka la siinayo waxa ku jiray birkan oo 4 milyan iyo barka ku qaadanayo wax la yiraahdo bill of quantities
أوه ألعبت لو باهي هاي إن لغو بيسو مشروعان إيو وحا لغامان إيو أو إسبيسفيق وحا أيمان إن لغفتوه باكو تري باين بيركان أونيك هاسي كوغو ليستي رنوهان تي انتاسان مكوو باهي مركي دافور كان لغا قادي بيركاس أن واحد على هاي لأن كيرو أنا سؤالي الكاجر عليه أن واحد شفتين أن كديداس خندراس داعي كوي نسي سراكيل كتسن ودك كوي أن مركز ودك كوي اللي فانك بحين أي يكملني القادني يو والسبي أوجا وح على قادنا يو يوح أو قبرني مي ماش حي يوح قبرنا وح ها مهنتي مركز مشروع وقف بحين أيو أما هايتها هاتو أما دورتها هاتو أما عد كلاب ودق قف ugu bixinaysa ha ahaato waa inay sheegtaa oo waxa loo qabanayo hadii uu qofku yiraado wax iyo dis de laba gidaar baa loo taagayo looga tii waa in loo sheegaa wuxuu qabanayo ma afar gidaar baad disaysa ma shan gidaar baad disaysa ma lix gidaar baad disaysa marka waa loo cayimay waxa uu dhisay qofkan tan way hay waan undan cali iyo sodniga ku ciis waxay dadku in badal ku yiraa een ka qaadin ku fiis ama een yarada waxaad kuwayd fan horta muxuu ahaa ee isma la ka caawisay gaar ahaan markaan u nimaadno إلى الترانسل إيربورت. تذكر أروح ليين وسجل خلدر من إكستنشن بوها يو سلم ويجي وحي أي محسنة أي اللي كرديني. بس أروح ربيل أو وحي سلم ويجي عز هذا ديبلو هميني والله كبير لساري. لبضة تذكر أنت بدن أنا حتى على هاي نادي أنا خلدرين ملا إنا فافين ساق بدن ما كبيحنا سارد تولستي أو ذي فيش. كويت فن وحوك صعب سنة هرت قايم تزم كردين سلم ويجي وين داريسينها بس إن لضيع ترينتي إنغريز كي نشرتي أول باين هاي. ايوا هو شو عديد وكلا عديد وحبيه وحا للسبيني دبلو سبيني ولا هاجاجيني انتي انجليزي وكتغي او تشبطي او ريلوي ديموكتي ان ودو دير ان لا ضيعترين كل كا تاس ايا لا هاجاجينو كومبليتلي دبلو سبيني لكن واحد در لما ان واحد ستيشن او درر ريلوي واحد لاغو مدري مشروع انت هاس ايو رونتي كوكومنا لكن طبعا ورباهنتو سيدي اي اوهان للقريسي مركي خاصة اي توبير ايلان اي شوج سيدو اللي مادي دي ايا دي هذا الهينتي بضطي قولو دي افياشي كو قولو دو دو ماي ساني وماي شرحن ان وحان كوكومنا ايا رونتي هوري او دود دي ورالك كتريكتون كي سوق اللي سرد احمري هذا يشارو عايل اللعق بالا عمي رنويجي ولا أي أنتي لو طلعت كفلين أي مشروع لهم هذاي ده يرديك مسوي دقة دقة كران يتوبير الله وعو بعضي رنويجان كفلين وحالها صدر حاجة فيشن كا أيان روتي ده شرحات بدلني أنا كيمان أو أيانتي ربط كل فلين ده أحد مود يسوي إنه فان أيان أو أي بوقتها ay ka hadlayaan mashruucii ay fuliyeen iyagoo impressionka ay dadku ka qaateen wuxuu noqday oo kale railway-ga airport-ka waa la balaaliyay oo waa la dheereysiyay oo dayurada waaweyn baa ka soo degi doona impressionkaasay dadku qaateen laakiin runtii dee lacagta la siiyey mashruuca asalkiisu wuxuu ahaa in la hagaajiyo intii hore ee ingiriiska uu ka tegay een way ah waxaan jecelahay su'aalaha aad dadba sa tahay waana kugu soo noqon doonaa een qaybaha kale dooda inaan cali u imaado een cali runtii een sida uu engineer ku sheegay iyo isu cabti kabooda een way inuu aragnay kuwait fun een waxa meesha cadeeyay inay lug ku lahayd oo aanay mashruuca iska soo deeyneynin majid wixii eegaysay oo runway iska eegaysay isla markaasna ilaa iyo bidka la soo socotay markii wax qabraaska la qaadanay een waxa sidoo kale aan ognahay in qabraasku uu ahaa in dibu habeen lagu sameeyo kan weeyii lixdii inoo yaalay oo googoona isla markaasna ayay ku jeekay inay hubiyo si kastaba isfaham darradu ha u timaado waxaan ma hadda in mashruuci sidii ka dirsanahay u fulay oo sidii ku yidhay doonaysay ama u fulay wixii kale jamaalna ku tarsanay soo yeelay jirta laakiin waxaan jecelahay su'aal ka weydiiyo si Yusuf ee u soo noqotay ahayd warbaahinta runtii waxyaaba ka badan wadanka Soomaaliya soo gala mas'uul cagdigiisa oo 10 milyan buu runtii waliba dowladda Kuwait la kulahay laakiin doorka warbaahineed ee warbaahinta Soomaaliya ee saxbeeda ee badan badan ka soo jirtay qaabkii ay u
وهذا أدوات هنا كارسنت هي ثوبيا ريفيو حلا هذا هو معارك ثوبيا ليه هاي صحفيين تقدر بدنا نشوف حتي تلفزيون أي ورديسي وقلم بقى and خافي كل مقطعية أريد أصحف توقش and كنت أرتين كانا جرين قابك صحفة توقش وحكون أقول لها معك هذا شيء كويس فان وحكوت لي هل مبينا على رك حصلت فيها وشركة دي لو عايز ولا حاجة في شركة بس حصلت النقطة صار نوع ما ولا ترجعنا هذا الكوين هذا الكوين و specification is the only thing that I can understand. I can understand the I can understand the oo runtii ma kigaay dhamaatay hukoomadu xageeda faan ka yaray ku achievement siyaasadeed oo harunti wax qabad ka dayayna ay wax qabatay abuu jeesi ee saxafada ina ay saxda uga jawaabeen iyo waliba xogaga mucaaradka oo lagu eedeeyo luus iyo lacag gali laakiin saxafada hadii ay ku soo noqoto mucaaradku wuxuu tagay meeshii dawladda la leeyahay laakiin saxafadu waa tiirka afraad ee ilaalinaya hukoomada iyo mucaaradka cid walba ilaalin san waxaan la mudabiray hadda bas xafadda inuu aad xaq uga soo doonay tabarka lagu hadlo ee marar badan ka sii wariyay saxaafad ku dhigtay oo waa raacay ay xafadda in farad markay saxaafadda wadaadada iyo garacsatada isku talaabaan wax la kala ilaalinay garmaan Soomaaliya ee saxaafadda hore Yuusuf iyo ay ka sii joogeen hadal ku noqoto waxa dadkii ilaalin jiray marka siyaasiyiinta ee jamhuuriyad ama haatufka ku qorbay dad xirkay ka baqan jiray iyo iyo haatufina iyo hadal ku qorto لكن ما الصحافة اللي مشتى ده هو غرسة ما راح تقول وطلع قاتل وكرا بعارك كمان فكرين الصحافة وكي قرمان البرجرين سي واحد مول سي إني إيشي معارضة ده وقفوا كسكريين لكن قضية دي أمرة إني كوئل عليها نقول سياسيين تيرا كوئل عليها وحي خريمين لأن الصفة أما أمضى تصام وحي خلطة لكن أمضى بيقولش هي يندري خلطة وعلي له عقل حضية يعني good example saxaafadda report uu sheegay airport-ka Jinjiga oo iyo jira in ka yar 200 km waxa lagu baxday intaas oo 3 milyan baa ku baxday iyo Ethiopian review ee qoray iyadoo aan saxaafadu markaa ku xisaabtamin in xaq farad uu dhaxay shaqaalaha waxa ugu badan ee engineer-ka ama jooga barxad ka noqon kara in Somaliland construction ka markii tawaday dhismaha waxa ugu badan high labor baa jira labor ku baxay labor cost ka aad sareeyo Ethiopia labor cost ka dad dunyada jiray material ku hadda ka sii dhaxay Ethiopia soo saar dam ko local ayaga waxyaabo badan oo inaga shirkad soo dejinay shirkadaha qadaraasad ayaa iyaga local marka iyaga oo wariba xilliga hadana la dhisay kala duwanaayo waqtigaas inflation ku u jiro inflation ku isbeddel ku samayn kara sawirka marka saxaafadu waxay u adeegsatay si ka baxsan anshixisay saxaafadda way warar baaisa opinion ba ku jiray way ugu yaraahay boodada qaar aan ma magacaabay laakiin kamee kuwa daawareeyay ugu yaraan lix qodobo oo personal opinion ayaa ku jiray iyo haddana waxa ku jiray qaar qaarkooda been abuura oo Ethiopian Airlines dad soo maray saaran oo saafada Ethiopian reviewers oo saafada oo aan mucaarad ku leeyahay maalinta tamarada waxa nabar doona dowladda Soomaaliland iyadoo lagu dhaliyay wax oo aan rafsan waxa taad iyaduna raacaysa in matalan dee arrintan waxay khusaysay wasaaradda aviation meeshii wax yani wax response oo ay ka sameysay oo ay arrimaha kaga jawaabayso maalin walba Saudi ayaa de loo baahnaa oo midan marka ay vacuum saxaafadu hesho inkastoo la justification ay laakiin wax weeye de wararka ku turikuteenta ayaa badan ayaa dabato waayo saaxadii baad uga baxday dabato wixii la doono ayaa la sheegayaa haddii jawaab waan way wadanayaan halka ummadu wax oran lahayd ee inuu xaqabteen ma ahay وين الشيء كرت على حقبة تين وين الشيء كرت على الشيء كريم إيه على حقبة تين على حقبة المعنى بدل ما صمت وين الشيء هو عشرة علي أنت على أنا قلت لنا إيش فيه يعني سلالة الشيء بس حتى واحد ضدكي وربحنا بدل ما قاله ووسيدة إذا بدلنا تبغلي البوريكي وعشرة يعني وزيرك وربك هلا يكرمك ديار ده قال تنسي بفرتك من حولنا inka soo saartay si waxyaabo badan oo wasaaradda qabtay ku celcelinaya madaxweynaha hukoomadu ay qabtayba haddana qodobka ku jiray ha in waxaan wadnaa kordhinta runway si mustaqbalka ay u soo faristaan diyaarada kasta oo airport imanaya waxaan markaa jeclaa in hadda waxa
وحميش سوق لي لعكتي وين قرينا مشت لكن واحد شراء إن وضدك قارب بدنا وكبير كتير إن لعكتي للمصدي وأنا مش واحد واحد يعني شراء إن أرتاس صار سلعة هي دول لو واحد لو جهر يا وسارة دول سلك ديما وأنا كاش جدي القدرة شو القدرة كده وحي بيرك لو جهر أكسوريا إن هكذا واحد يبغى قرن دور أسواقها تو إيربوردها في جنك كويل كأدي سعبوا بعد أسواقها تو كم ويجي تروح وين لبكون وكون يلا بقول يلا هي لبيه طبعا كل عفر بقول يلا هي تدري اللي هن كي يعني فهم هايتك وها التطور ما درك درك كم ويجي كم وي وصبح 3.8 كيلومتر كتبوتينا واحد وين وطبعا كل يصبح بقول يشان يصدم أو كمودشيس ليج 3.1 ويا كهرجيسة وحوي 2.4 هو سديت كل يشان إيه مركا حبيل لو درن لحجة بقولها بكتير مركا وصل ريا إيربورت كهرجيسة أنت وصل ريا وحوي وسأفر كوني الله بقول يلا بعثه في أبوسيلة فو إيه هلك كان حمر وياي 3 أبوسيلة في هند في مركا وانت أبوسيلة فو إيه مركا حبيل ريستانش كان لو درن لحجة بقولها وطلع من لغارة كان تبوتية كان مغش سدح كيلومتر مكان وي لكن سدح مكان لوهر تكرى وركان في ذي إلا لو صريح عندي وحلا لوهر تكرى وسارة الدولستا يو بدي لقى دراسة ذا هي شركة اللفتي هو ما جاي هذا هو يسمع حد يجي بقى مكتاع عند اللعنة إذا العكس مستحيل شيء يعني وحوي ما هقول لقى دراسة ذا وحكومة ذي يو يشركة اللفتي مكان إلى إياه الصحافة دي في مدام أي بابليك أول ثمان الله جرب دكتور ميديا أو وليبا ميديا ذكر أنا تجينا ميديا دي في تسوى حل لفتيد عيو جرب دكتور وعيس ضدك وتصاعد وحيكم حي وياه and يسوع عبد الجبوبي and كنتي صحافة دا سومالي لان حب لما تكايسا وعالوت ما بدك أنت بدل سيدا أحد حاتك أو كتير عن بدل حاجة هذي اللي يقول خلنا نبدأ سومالي لان دبل مكسور حجز niyaal oo rakan mustaqbalka Soomaaliland midii halftiis ayaa ku midoobanaya ba marka sidan ay dadku wax loo galay way dadku waa gacanti afraad taa saddexaad ku sheegaysay ay hadina oo ifsaax weeyaan saxafada Soomaaliland aan hadii sidii kala aynu dhigno yaa ceeb badan baa ku noqonaysa saxafada Soomaaliland in website oo la fiyaa qof kasta opinionadu waa ka furan kartaa opinionka ku qori kartaa aan ay saxafadeena waa weynada weyn ee dadka ka soo qaadaa الله يرضى وحوي أرنت المركين وكهلا إنه تن إيربوركا يو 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 أرماها كله بريان لويد دعاي سدس حافظ وهان للجريسة عم بمن شاليسن وحوي إمك مركل أجا ورباهن تجودها تريد دوي صوب ضطي لكن واحد مدة تيدي إنه ضعيف طي وبريجي هراء aan ay ka tayo wanaagsanayd xagga ka waranka arrimaha dalka jira xagga qadiyada Soomaaliland xagga u turid qaranimadeena waxyaabaha qodobada waxaad moodaa imika in ay saxaafadeena imika hadda jirta aanay tixgelin aankaasa سنين أول ما يصحف الدولة لكن قاركود وأي واحد دونان هي سيدة دونان ده أيو رقمان رنتي مناها الرمو ده أنو شعلة سنين هذا نصفين تناي لكن وارمو وباهن أول يوم كبكوا جودة شرنا سيدي ليس صحة أو دبلوغا ولا هلا سيدا نوكله قاب كفي عن سيدان اي ميديو وحن دل قرين كاري لها مثلا ارنت ايربوركا اي رون بير هادي رون تير هادي لهاين ريسيرش بيت سمين لهاين ما هون انا دي وابسايتي ده دي بدها وابسايتي ده يتو بير دفل وحو اللي ميديون كو انن لوصن استيقى بيالد دي ايو يا عايد الددك اي دي بدها انا اكاونتبال كاين اقف انتو اسكسا ميستو مال مخصن لي رجل أو ويب سايت وحدونا كسوق رجل هل كان على الأقل توجح تين وحم با ده قبنايا وحوي وطن يقول أنا هاي هلا حساب تمام هلا يرو وفكي جذي يبوشوا لكن كل كائن هو على جد هيدو ماها ورر إن لقى قاتنا ماها أو وين لسكة إجا ورر وقت كقاعدن كرتا ماشي ده وركي ده لوكل سونا كرو
وينت كل كار ريسيرش كرشا وينت بل استرا هذا طلع ويب سايت كني ما مدل كل سنة كل سنة دي سواسية ديبندبل ريلايبل ماها وأنا دايكتا لكن وأنا اسكت سوق على طول ما كل كار الخلطات بدل ويد عن دين عميديا وحنا لأنه صاحب ذي قلنا كتير العربه أنت أن أن أسوي شيء دينه إن أي كفى إذا استان خلطات كان لعاي سدوا كله وأنا كان حكومة دبلة وأنا كفى إذا استان وأي دايس برحان وأي ضوء أنا لهين بموقت مثل أنت أربورك مركز أنا كهاد لأنه دنبي عن شيء عن شيء بارونتي لو مثل معاي ويشرتها مثلا إثيوبيا إيرلاين تا مركي أي ضدكي كتكتي فياسكو بعد عاي إنت أصوب قلال ويسسو وربتشوغا أي مركلية وعي وحي راعان عرور تمر ربما سكول الذي كنا قلنا دلكو ذي رنتي إيجا أي هيد إن مركا فوكس كلا صار هل كي يجي فوكس كلا صار لها دبات لها حلقة قبل لها أي لوجود بإثيوبيا إيرلاين يو من كروكي يو إن أرمان شرين يو إن يو العجالة عمي يو حس أنا مثلاً مركي أرنت اللي لعب سي وح ورجيس كي والله الله حكروا أرفوكس كواح صارتان ضدك هاي ضدك أنا نيجي دبي وح كلا والله حليل دونا لكن تتوبين لأن ضدك ما يدريين أفيشن كي ويكا المغورتين وضدك لما يهضل dadku dabeytay balanbalay muddo ilaa ay imkana de mushkiladii waxba ka sii taagan inkastoo bedankoodii ay imkan noqdeen oo ilaa jigjigay ay tageen kolka waa yaran arinta saxaafada ka bixina waxa weeye meey cajibin arin lagu aad lagu qosodaa sida saxaafadu u handal gareysay mowduuca ee way waxaan jecelahay jeneral faadina inuu maato ee jeneral runtii أني ولا بفردي سنة ما خلاه يحكي اسمها أنتي دور كل هذا يكون حشرتي. and وحنش على سؤال شان تخلينا كاويدين تودد كدد بدنو يدعوني أنا وقلا. and قد راس قاعد الشيء دي سيمك اللي قاعدتي شركة داس أي لودي يبي كوي نايكش غرينيس. دور تهلب كوي أنا كرتها وزارة دا دولستي هو ذا أيوة سير كوا إن أي سوفر قليا أنا ما يكرب شو خصمي يعني. وحكرون هانتي وسؤال مهم. wasaaradda arrimaha wasaaradda dowladda hawadu waxay ku lahayd inay supervisor garayso oo aan wali bacidna dadkii fanka bixinay aan waxba ku siinay iyadoo ay supervisor garayso waayo kuwaydu waxay soo dirsatay laba company unico baa mid la oranay midna TGC baa noqonaya something kaas oo hindi buu ahaa midna kuwait buu joogay ka kuwait jooga wuxuu halkan wuxuu u soo dirsatay agency qof ayaan wakiil uga قفك وكيلك أوقعها تكنيكال بو سوبرفيزر جرين قفكاس كان هندي جانا كبرين كان هندي جانا ماتيريال كان لجود بس يوم يعيشه بو سوبرفيزر جرين يي كواليتي بود لبدا كبرين بهارت سوبرفيزنكا لها بيمن تيجا لبحنا يانا ييجا يكحلنا إنا يرب ودرانا وحوال غفت أو بيمن تيجا فيرست سكند تيد والله بحيا استبدي وحلي هاي مركا إنا يجب ربو درانو إلا أنه من كاسي مثلا واحد اللي سميني لير بلدقي لمن كاسي لير كي ويردقان وشو داية 20% ومرشوع مركي سعيحين مركا لير هي بلدقتان 20% بلا ينسينا يا بلدقين مركا وسارة دا دولست يهود هذا نصر نقضي سعيش هذي وحي وحي كم مرشوع عن باور كل حي ama ay kuma xumaan suuq kareysi ama ay wax ku sameyn kareysi ama wax ku dari kareysi ama wax kaga reebi kareysi messenger waxay kaliya oo ay lahayd suggestion ina tradosa sanow wanaagsan sida waxna loo yeer oo ay nimankii de meesha joogay supervisor iska la eegaano macquul ma tahay raadan waa waliba wasaaradda la eego la yiraahdo macquul ma tahay wasaaraddu wax aan supervising ka ahayn كما هين هرتم مشروع. مكان واحد هذا هي ده كان ده كلا مشرين ثمان كمليه دي كويس وقتي وسيرك تولي ستوك لو ديتي ده مثلا سوي يه اي ديل كريني خلاص انا قطراس قاعد يجوا سكو ديل كريني. ما بدي ديل كريني هرتم مشروع واحد بحيك كويس وما
كويت با سيدي بيمنت تيجا وبحنيس بيمنت تيجا إنستالشن كيسة كويت بتوس بحنيس أستريكت كويت فند ها إلا إن مركب قف ومشروع بحيو قف كله العقد لو مديبو وين واحد على هاي يعني إنت نتاد يعني من عقدك بحنا سؤال كل كويت يعني طبعا يعني السيادة برضو لسه ترتير بورك كيسة يعني لا يمكن هذا أنا كسب حي يعني قاب كي مشروع عس أفري قاب كي مشروع عس أفري يعني هذي تهاي ليريس كل دقيقة خنويقة حد يعطيه ربيرين كيبا سليبو أفري بعد يعني وشيء كتب وشيء كم بني مشروع عن قاطي وحلو سي سيرتيفيكيت مهندق تاسو عدينيسا وحي لو ديرسداي ان او قفتي سيدي لاي ربي او ريبيرينكا الاستيشن كومو جير المشروع ريبيرين بوها ان ريبير غريو وددي انغا اوردرنا حد وين اندهينا نكو ارغنا ده كرونكي ان انتي او اها سيفيان لو ريبير غري او ريبيرينكي او لو دمايستري marka waxaan oran kara kambanigi aman buu ku mudan yahay uu soo qaatay layers kuna way ka sareeyaan ama waan soo arko marka hore aha ee stream ka layers aan horta quality ga oo kale tii wax la isa barbar dhigi karo ma hadder wuxuu waxa soo fadhiisan kara inta soo dooyro hal mar oo uu qaadi kara aba marka hore ay dhacay tii ha tii kale wad garoonka airport ka hargeys mushkilada ugu weyn haysatay wuxuu lahaa hood sida laamiyadeena laamiyadeena noqday dabana waxa la mashruuca markii aan arkay bixinay waxaan ku arkay hoogaa hala jabi inta ku beegan oo dhan ilaa inta ku beegan dabana hala bixiyo dabana layer ka marka hala dhigo hoogaa marka la soo bixiyo layer ka hala dhigo baa ku jirtay mashruuca marka hoogi iska daayay layer raad ay hadda ka sareeyo wad arki kartaa hoogmi baa arki kartaa layero oo wax laga yaabaa hadii aad nin tokno airport ka inaanaynu isheynu aanay qaban keen ribeerin kale guusan yiin oo la yara cusub ayno aragno way aan alison bandoni inaanu imaato aan ali dib bulshada inoo waad runtii ka war haysa aan waana bulsho oral society oo hadda la isugu gudbisa aan sidan jira ku sharxayo door weyn oo culus kuma lahayn wasiirka iyo aviation qoladan duulistii awood wuxuud waxay ahaayeen madaba wasaaraddii wixii loo sameeyay inay dabcan meelihii xaqii xukuumadda u qaabil saadaan oo ay u soo laakiin qaabka lacagtu kale waxay noo muuqatay inuu sidan uu ayuu socda gabuurintii badan deeg baan ay goofkooy isu shaqeynayo strict yihiin oo niman aad u adkaa marba waxay soo deyn shuruucna u fiisa xaqay ka soo baxday lacagta waxa qaatay duulista hawada dabatan duulista hawada kala reebtay waa in ku kalmadda meesha ku jirta waxa weeyaan waa la shaxaaday hadday soo koobno xaqay waa la shaxaaday dadkeena dhaqankeena waa oral society waa sashato waa dad afka isugu gudbiyo wax waana dadka culturekeena waxa kamid waxyaabaha amazinka cajiibka qofad ku leedahay iminka aniga iyo munayar baa halkaa mara waxaasaa nagu dhacay ayaa kugu joogay soo talaygu yii yuusuf cabdi gawobaabu ahaan munayar ba ku joogay ba adigii baana kun aniga munayar baa nahay marka dadkeena horta waxay lagu yii ay bay qaateen waxaa sii xoojiyeena waxa weeyaan gabashada ay gabatay xukuumadda iyo shirkadu ay istaafici kari waayeen iyagoon dambi ba dhalan oo nin layidhi tuubbaato aan waxba xaday oo wixii aan xaday keena odhan waaye weyaan waayo airportka waa halkaa ku yaalla waa la arkaa waxay ahayd saxaafadda inta qortay mooyaan inta kale lagu casuumay inuu wasiirka ama dhiijigu soo fadhiisto in shirkadu soo fadhiisato guddiga qadaraasiina soo fadhiisato shirkadii iyo consultantskii kuweyd ay soo diratay dadkii aqoontoo lahaa injineerad ah sida cabdilqaan cibaash ifaad oo kale oo tartan kana ku jiray weliga waa ninka tartanka ku jiray isagama ka aqrayo ninka laga guulaystay tartanku culturekeena waxaa lagu yaqaanaa inuu dagaal kula galo laakiin imika seen cabdilqaadir in fuaad sheegaya waxay ku tusaysaa inaan waxba dhicin khaladii marka wixii meesha wuxuu noo dhacay ciddii la eedeynayay oo istaafici karwaday iyadoo dambi la baxay waxaa jiray iyaduna arrin uu qirtay wasiirku oo ahayd marka hore lacagta 10 million la sheegayo waxaa talagalku ahaa in lagu hagaajiyo madaarka Hargeysa balse ay markii dambe wasaaraddu soo jeedisay in labada madaar ee Hargeysa iyo Berbera loo kala qaybiyo oo terminal halkaana lagu sameeyo oo dabeeta markii dambe mashruucu dhamaaday uu wasiirku lahaa khaladkan uu galay oo kale de taasoo kale ayaa kamid oo haddaan matalan Hargeysa culayska wada saari lahaa waxa laga yaabaa
extension kamba afartan boqol meter ay u harsanay ay doonayaan amba 600 ay doonayaan ku dara inuu ka feyn lahaa baade suufta gala halka in taas way way muujiyeen oo qofkii khalad ka tartaa waa abu de waa horumar weyn laakiin laakiin tan talla de arintan la saaray aanay dambigan la saaray aanay lahayn horana way u sheegnayde waxa way iyaga ayay u taala sida isaga daafacayaan runtii waa saxiis runtii qaybaheena gabagabadeen ku jiraan runtii laakiin waxaan jeclahay inay aan kugu celiyo injineer Fuad Faisal Cismaan sida Cali baa uu sheegay daawad iyo dad xagga dambe nagaga soo biirteen ama aydan qaybihii hore barnaamijka la socon ka mid ahaa shirkadihii bidka u galay in mashruuca fuliyaan laakiin laga guuleystay qandaraaska airport arkiis sida ay socota ka sheegay kolektiv barbarna mashruuc baa ka socda oo kaana saas kuwait fan u jeegareen marka lacagta la eegana waaba isku dhowdhowyihiin ha in badan inkastoona halhaynta lagu badnayn barbara hadda oo kan arkiisa ku badan tahay shaqadii uu qaranka u hayay airport arkiis marka laga yimaado kordhinta xukuumadda soomaaliland hadda iyadoo cid kale lala kaashanaysayad iyada kordhin sabab u tahay shaqadii uu u qabanayay qaranka airport arkiis mu ku habboon yahay mu kuna shaqaynayaayo hadday diyaaradihii tahay iyo duulistiisa digistii haweysa tawaayo uu ku shaqaynaya laana hadda ka horba isagoo garoonku sidan ka dayacan oo ka liita baa diyaarada ku soo degayeen aada waaweyn oo dee aan lagu dhib qabin haddeer oo la hagaajiyeyna waa alxamdulilah babay leeyihiin dadayoradii waxa la doonayaa haddeerto ma aha wax kombalsari ah waa wax diyaaradda danteeda inoo imanaysa danteeda dayaradu inay qabowdo oo shidaalkeedu uu yara dee kayd aan ka wada bixin markay soo degaysay markay kacaysay walibaabay aada ugu baahan tahay iyo markay soo degaysaba markay soo degaysay inay in doors ka socoto aan shidaal ka wada bixin oo ay qabowdo ahaa bay hadar loo baahan yahay 600 meter iyagaana jeclaysanaya dayaradu laakiinse way ku soo degi karaan wayna iman karaan waxu diidayaanana ma jiraan waxaan jeclahay inaan siiyo Cali Islaan Xaaji Ismaaciil Jirdeh Cali Shombe Cali aan ku celiyo mar kale maadaama barnaamijku runtii telefishka dad badan inaga daawanayaan la yaabo inuu qaabu dadka wacyigelin oo kale dadka ay u qodan oo aan xasuusintiina ku daraayo runtii inaan xisbiyadii mucaaradka ahaa runtii inaan u dhowdo inaan xasuusinayo laakiin ka baqdeen ka faa'iidaysa runtii qolaha saxaafadu yartaa badee waxa jiray raayaya kale oo laga yaabo sad bulshadeena ku taqaanid ba inaana Cali jeclayn laakiin Cali jeclaantiisii aan dabeetana wixii la sheegaba kusii muusayo oo kale waxaa jirta inaanu qofkaasi institutionka u ka tirsan yahay ama xukuumad ha ahaado ama hat media group ha ahaado aanu jeclayn dabeetana horey horo naqaanayo hatfay way maaa arrintaasi iyada ku dheeli meel ilahayn waa culture kale xanuunkiisa leh culture xanuunkiisa leh waxaa ugu badan u tahaa in dowladaha dalka meelaha dadka isweydiina corruption ka dhacay wereventii saxaafadu ay ka hadashay oo ballan hubsano laba saddex cisho siina hubsano annaga ba wasiirka idinla shiiga hadday dhe waxaan rooyihiin laakiin horta aan hubsano marka in hubsiisoada waxaa jiraa waxba hubsada iyo beenaale ayaa walaalaa marka waxaa runtii fiican saxaafadda waxaa lagu qoranay hadee goos laskoin qolada saxaafadana waxaan usoo jeeda meelka soo dayeyso iga hor wixii la odhan laa yidhi danta ugu weyn horta saxaafada laga leeyay inay ilaaliyaan weyaan danta ummadda soomaaliland bay nahay mediada waxay mas-uul ka tahay difaaca qarannimada iyo danta shicibka soomaali waxaa shicibka u daan hebel haddii uu xun yahay waa la sheegaya wixii runa laakiin hebel in been laga sheega maaha haddii hebel aad dacar tahayna wixii uu qabtay inaad qarisa maaha waa inaad sheegta waxaa kaloo aynu u baahanay warka marka la sheegayna inuu noqdo warka inaanu baa-is noqon inaanu wax dhinac u jarjeero noqon oo impartiala waa inuu balance yeeshaa waa inuu fairna noqdo labana u kala saaro berigi saxaafadda aan wax ku qorqori jirnay way jirta marba aad arrin hadlaysa oo aad interestkaara ka leeda faalada laga sameeya laakiin warka dhacda weeyaan dhacdaduna sida ay u dhacday adigoo wax halka dileen usoo gudbi public gora waxaan odhan lahaa bal horta hubsiimada hal baa la siistaa hubsiima hal baa la siistaa hadday degdegsiya door dhalaankaasiyana kiish lacag u dhalaa markaa kolka war inagu soo baxaan hubsano reboringkan midda kale dhibaatada kale ay leedahay waxa weyaan waa la jarjaraa translation baa lagu sameeya
إيميجر سومال لان إيدنا حتى إيميجر سومال لان بعض إيشان روتينا دري عندما بينك عم بضل نين نقول إحترام وواكلا وحوية تنين مثلا أطلاغ هاي خبسين وحربة لسيسة مثلا إتوبين أيالاين مركي دم بواتي بريس ريليس وصارت أنا وحن إن سومال لان ميديو وشي غيو ما هو حي قبطو إثيوبيان إيرلاين وليبا بحي لهذين أرنتا أنه أوهك إنه يدو لما ذيه لأنه ما أرنكو تعلق ده كروني إيه حالي رلوي إيه كروني إيه واحد قولك ده واك كلير إن الوحي اللي شيء يبقى مركا أنا أحبب كتير نسكي بكا قلبا هي وخلابا يقول لي سهرونتي هي سيقول لي سنديم تقواسا نسخان كلابا وحاة على يوسف أن سؤال كنك علي وحو إنجينير كده باتشي إن وحيا لاحظة مستقبل اللي يقروك هركيسي هلو كوريه وينك سوى ورنا ميستر أي تهاي وحيا وقودنا ديارة هاي نوع إيماناي لكن قرونكي قرونكي ويهي قرون سمال لان وشقين أي أو دقستي سي بلستي سي ويهي باي ولا ميستري هونتي سؤال ستعالينا كودي واحدة الهوران برامشكا حق هورو قدواتيس وحنوسي إن ساعة شيء سي شعب كي سمالي لان يو تدكي iga qudhow da en de ku dhacay en xataaqo ee dibadda ay nooga yimi ayna la xog badatay ba en Ethiopian Airlines oo yaa shirkad ganacsi exactly ahna shirkad ganacsi shirkad xiriir fi caala laana ay dalka ay ka soo jeedo laakiin Yemen Airways oo kala noqon bay saruntii en waxa si mararka qaar wadanka qaar u tijumiyeen inay xiriirki Ethiopia ba oo laak kulli ka shanaado kale en wax kulli faayay inay numartii qudhow u gudbino qolada ay fiish ku ka hadleeno faale ka bixiyeen garoonkooda laga yaabo inaanay ka raali noqonin kulli kashanaad oo Ethiopia ka tirsan qoladina saxaafaddu way ku dubtay oo iyada ku dheer baan wax ka sameeyay marka meel hore kaliba Ethiopia ay leeyahay weynaa fara badan oo inay ku dhin culays kale inay gaarsiin baan ka iyada qoladay ka muujin saxaafadda haayo wax weeyeen qaabkan ay saxaafaddu wuxuu handle gareeyay wuxuu ahaa qab waxa soo dhan yaani jehabaabin badan raay العام ku ridayo midan aan Ethiopian Airlines waa shirkad ganacsi oo run xiriirka Somaliland iyo Ethiopia demaha xiriir midan oranaya in aan midan arimaha ganacsi ee labada dal ka dhaxay si dee saraaxad loo wada hadli kariin ma waxa Ethiopian Airlines waxa lama tahay shirkadaha ganacsi ee duulimaadiyada sameeya airlines ka waxa weeye wixii xuquuq ay leedahay wixii waajibaad ay leedahay midna in loo dhaafo maaha hadii batalan bergen dhoweyda dadku ay waayeen dayurada ay raacaan dadku xaq waxay u lahaayeen rights bay leeyihiin dayurada u keento waxa xaq ugu lahaayeen hubdheele in la geeyo gaadi dadka mataarka intay tagaan baa loo leeyahay may maanta ma jirto iyagoo ku saaxda xalay in ay flagreenayaan oo biri ay dayurad helayaan waxa ku dhacay runtii dayacaad badan baa dadkii rakaabka ahaa ku dhacday Ethiopian Airlines de mas'uuliyad weyn ayaa taa xukuumadeena ku dhideen iyo afiyeeshkeena mas'uuliyad baa ka saarayd oo dayac baa dadkan waa dadkoodii iyo aday Ethiopian Airlines hadda loo kireeyay waxa taa iyagu inay u kireeyaan oo hadhow ku dalacaan yacni waxa weeye waa in waxaan dawladdu waa dadka ay yaani waxa weeye dawladdu dadka ay u shaqeysaa ma dadka dawladdu ay u shaqeeyaan kolka hadii jeer waa inuu focus ku noqdaa ummada iyo shacabka inaanu noqono shirkada ay aad ku qadaray miro dadka baa waxa u dhigeen Ethiopian Airlines inay diyaarad kale ay jeedo taahan waxa loo gaajoo baa Airlines diyaarad Chinese oo xabar laga leeyahay waa also Africa Kenya iyo diyaarad Kenya wala ka Kenya ka tirsan ma Kenya ka marka diyaarad kale ay Chinese ay raad tahay ma yahay waa diyaarad gar xasi diyaaradahaana la tartamaysa dialogue de malawa chilibi oyada lefter waa diyaarad in foreign national marka in la siiyo privilege diyaarad Ethiopia ama kufiski dadku ku jeestay ama focuski dadka lagu jeedinayo Soomaaliland albaabada ku soo xirbaan hadii Ethiopia baa tii lumaar soo fariisan weeyo ma xad aanay isla way ya exactly waa waxa uu waxa wax soo wax kamid ah shahaadada deyn Ethiopia Airlines siina sabay in garoonku caad u dhisay raaw dhisay oo Ethiopia Airlines soo fariisan weeyo dadka karo waa hawdu ka baxay halkii baan weynna runtii inagoo aad iyo tamaad cilinayo waxaan jecelahay inaan u nimaado haday tahay bulshada reer Soomaaliland
hadii ay tahay dadka wax laga yaabaa injineer aadan ku horeysiin doonaa ee dadka aan qofku waxba aqoon laysan hore u sheego yuusuf saxaafadii qalbka aqoon u leeyahay aduguna dhismahayo garahaad aqoon u leedahay wixii aad kula talinayso qofkii aan garoonkaba arkin ee sidaa cali sheegayo warku ku yahay oo isgaarsiin oo kale afka looga sheegay garoonkii waxbaa cunmay waa la shaxaaday waa la cunay kelmadood ku oran lahayd ayaa adiga ku siinaya dadna qoryaha kalean gudbaya runaantii dadweynaha reer soomaalilan oo dhan waxaan odhan lahaa inaanu ilaahay ugu shukri noqdo nimcada kuweyd ilaahay noo soo mariyey ee uu ina siiyey ta kale waxaan loo baahan yahay garoonka inta aynu haysano inaynu alxamdulilah nidhahno haddii dowladdu ay wax ku darto oo ay garato inay wax ku dartana waa rabbulcaalamiin aynu nidhahno dadkuna ay ogaadaan garoonka hargeysa inoogu yaalla ee cigaal international airport waa garoonkeeni waa ka ugu wanaagsan ee somalilan ku yaalla waa garoon rasmi ah cid ka hadli kartaana ma jirto taas oo odhan kartaa waa garoon aan waxba lagu falay ama waxbaa ka dhiman ama waa la musuqmaasoy dhammaan waxaas oo dhan wax ku salaysan xaqiiq iyo run ma aha oo qof kastoo odhanaya waxbaa la musuqmaasoqay waa qof u fakaraya sida negatifka ah taasina ma wanaagsana run ahaantii shacabka reer somaliland waxaan leeyahay warxmatashi laha dhegaysanin garoonkuna waa satal waxaan odhan lahaa matalan markay saxaafada tahay war intaanaydun ku degdegin arin war ka samaynaysaan research ugala hubiya resourceskiina badsada waxaan beriweydin ku beenoobi haddii aanaydun ka baaraandegin ee iska ilaaliya xukuumadda waxaan odhan lahaa waxway dhici karaan laakiin transparent noqda ka hadla saaxadda yimaada ha dhuumanina hadday noqoto arintan airlineta iyo hadday noqotoba arintii shirkadii batroolka ee dalka baxday oo iyadana hadallo aada u fara badan oo kurkuteena oo runtii dadka wareeriye ay ka soo baxeen laakiin dee arintaa dhacday qudhideedu waa arin aanay somalilan geyin waxaweye waa arin ay gudaheenna ay tahay inaynu aada isaga saxno oo aynu wax ka qabano way cali shombe waxaan odhan lahaa gabagii hargaawi nin gufeeye ma jiro nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanaday markay qabyada timaado wax qabyo ahun baa la nimba in ku daraa laakiin ma dhammaystiranta adunyadu talaloon yahay sidaa yuusuf sheegay xagga saxaafadda waxaan odhan lahaa risaar sameeya baaritaan sameeya ka baaraandega inteydan dadka usoo bandhigin xagga xukuumaddana waxaan odhan lahaa accountability oo dadka inaad soo horumarisataan oo dadka u shaqaysaan wixii aad qabateenna aada sheegan kartaan wixii dhimanna aad dadka u ogolaan kartaan odhan kartaan waxaasna waanu qabanaynaa laakiin aanay noqonin waxaad ka dhuumataan waayo nin gunta xuni inuu waxqarsanaya la moodo aada iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan dooda tv-ga oo igala qayb qaadanayey aan mar kale ku celiyo bidixdeeda aan ka bilaabo cali salaan xaaji ismaaciil shirde weyaan runtii oo family runtii aada looga garanayo magaalada hargeysa iyo gudaha madalka somalilandba sidoo kale waxaa doodan qeyb ka ahaa mujaahid yuusuf cabdi gaboobe oo ah sqosha rubacda runtii oo kamid ah warbaahinta somalilan dadka gudubada waaweyn taagay waxaa isaguna doodan qeyb iga ahaa oo aan u mahadnaqaya runtii injineer fahad faysal cismaan oo runtii aqoonyahan injineer ah kana mid ahaa shirkadihii ka qeyb qaatay tartankana u galay inay garoonka cigaal international airport dib udhisi ku sameeyaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa waxaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii dooda t v-ga oo aanu toddobaadkan diiradda ku saaraynay arrimihii aad inta badan maqlayseen ee ku saabsanaa dibudhiskii lagu sameeyey garoonka cigaal international airport ee magaalada hargeysa sida dooda ku arkayseenna garoonkaas oo ay mucaawinaysa bixisay waddanka kuweyt hay-adda u qaabilsan mucaawinoonka ee kuweyt fan loo yaqaano oo aqoon-yahanadii igala qayb galay bahdii saxaafadda igala qayb qaatay ay sheegeen in ama aad ku arkayseenba barnaamijka in qaabka ay u bixiso waddankaas kuweyt uu yahay qaab ay iyadu runtii iska hubisay islamarkaasna ay hubisay in mashruucii waxyaabaha mashruucyada ku bixiso sidoodii ay ufuleen waxaana dhammaankooda arkayseen oo aad barnaamijka ku daawanayseen in badi mashruucii laga qabtay magaalada cigaal international airport magaalada hargeysa uu sidiisi ufulay barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey idinla soo qabanqaabiyay doodan anigoo ah munir axmed cigaal farsamadii iyo dhinaca kamaradii iyo habeenta oo ahaa sharmaarke iyo cabdi intay mid lamid ku kulmi doono dhammaan telefishinka qaranka bahdiisa magaalada hargeysa waxaa idinka tegayaa assalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu